guurka waxaan ka doorbidaa dhoofka ayaan ka doorbidaa iyo waxbarashada miyaan qaldanah. Guurku waxa weeye kolay waxaynu ku wada fikirayno, laakiin kolka inanta uu guuru soo baxo qof wanaagsan oo ay isku garato ay hesho calafkeedii ah ha guursato, anigu waa taladayda, jaamacaddeedana ha wadato hana guursato. Isaguna hadduu qof mutacalima yahay, hebelow aynu wada wadna ha tilaado, halkeenana aynu saaxiib ku ahaano, saaxiib dee diiniyaho dee nin iyo xaaskiya wa asturnaan ishii wax eegeegi lahayd iyo baydhbaydhki. Fursadda marka inanta u soo baxdo wayna ka faa'idaysaa. Qalad weyn bay ku dhacday haddii ay qof munaasiba inta heshay u kasalgaraysay guurka ama meesha uga saartay iyadoo dhoof doonaysa, waa nasiib darro. Carafka aad ku ciyaartaana nafsi buu keeni karaa. Marka taasna sidaasaan odhan lahaa, xagga tacliinta waa la ysku wadi karaa runtii, oo qofku hadduu dadaalayo guurkiiyo tacliinta waa la ysku wadi karaa. Hooyooyin baa jaamacada ka baxa iyo aabayaal sidaa ogtihiin.